إلان هذا وحي صوت ريوخ وعيد مرة كجو السنة يوخ سمالي لان إذا ما كان تغيير حبورها قعلي بلاح كواسي أو كوبي ريوخ جب هذا بيلها كري حديث إيه كوسوغن بورها قعلي بلاح ويدا به مقال كان وقار كمده إذا ما ده كسو كوستي مصبيحي إذا ما كان تغي بورها قعلي بلاح كواسي أو فرين ودري ما ممكن مصبيحي وأنا أقول لك أن أنا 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 أي دورك أي كلا إذا ما كان عبورها سوين أي صلدك أي كدكتين هذاهم حتى يقولها ووين إلى الشيء اللي هو أي جارين جبهة داسي كو وحكم ده إن عيد الماضي كله دوانا سومالي لان إن كان في الفرن لبو إن سياسيين تلفتوا دي إيش كوهستان جبهة دن إيقاف الأول تعامل لها كو بدنا كم ده وأي تاجر هكذا كو بدنا أي كهري ما دين سيدو كلام وحاجه ورير يكون دين مصبيه عبدي أفرن إن بدن يوم تغنى معاملك مصبيه عبدي وكسو هرشيدي إن بدن بطير سنة عدالة دارو بل آن دي بدين عليو وحان دي بدين كوغا إلينا يا بيلا هادا إساية بيلا هكر حديثة دورك قلي بورها سيقع اللي بحق قلي يقولي با بيلا هادا ما تغنى إغنى حكم كهيا أما إسكو سوك الوريجين أيو وايد قدام بيجي با وإحو كردو ويهين sida aan la soconaba kow markii dawladda kaxanka la dagaalay ciidamadii la dagaalay ama bilaabayba muxuu ahaa la dagaalanka waxaan la dhigay waagaas iyada ah ee ka soo horjeedeen nidaamkii siyaad barre xilligaas matan abuurinta waxa kamid ah beelaha garaxis markii uu reesina madaxweyne waxaa laga dhigay Cabdiraxmaan Tuur ba matxana ayaa laga dhigay saas daraadeed Cabdiraxmaan Tuur sidii looga saaray ama xilka lagu dajiyay ninka samatan waa garan kara muqaalada dib buu matxana u soo daaban kara asoo matxana ay la gelgelayo oo lagu qeylinay oo la dhibayo oo ya xog laga dajiyay oo ay ka xun jiir matxana beelaha garaxis saayta hadara waxay xirinayeen wixii ay yamjabeen in hadal matxana ay gacantooda ku tumiyaan 1994 hada hada waxaa dhacay markii meesha laga saaray Cabdiraxmaan kadib in matxana ay baasha ay gacanta matxana ay ka baxday oo ay dagaal soo qiimata ee luuha in la gashay beelihi kale ee degana buliba jeegaanta nimanka dhaliirada waa habar jecel iyo habar awal in ay iskaashadeen samarkaana ay duulaan qaawan ay ku qaadeen beelaha garxajis samarkaasna ay dileen dad ilaa dadka dhanyarta kaliya ay dileen 1500 ba matxana ayaa lagu qiyaasay inay gaarayaan iyadoo taasi ay jirto oo dhibaatadaasi ay dhacday haddana beelaha garxajis dulqaad bay sameeyeen wax shard yah iyo ku xirin magdhow naga siiyay aysan dhihin dadkii laga dilay iyo haddana ma taqaanay ku soo noqdeen dadkii iyaga la dhashay ee walaalahood kadib maxaa dhacay intaa wax ka dambeeyay ku xaa dhacay in xukunka laga ilaaliyo iyaga in xukunka laga ilaaliyo boos kasta oo muhiim ah oo loo maleynayo in ma taqaanay qaban karaan in loo diido intaasi way ilaalinayeen haddana axsaabti iyaga ay soo saarteen yaa waxaa laga hor istaagay inay tartamaan marka iyaga laftooda marka xaq bay u leeyihiin inay xukunka qabtaan xaq bay u leeyihiin inay ku maamulaan saadraadad marka marna suurtagal ma aha in la yiraahdo oo kaliye annaga ayaa ku maamuleyno adigana ma maamuli kartid marka beelaha garxajis ee hadda buuraha galay uliba oo fureen ee dad kale oo lamid ah dhibaato badan bay ka tirsanayeen maamulka uu hoggaaminayo Musabbihi Cabdi marka maamulka Musabbihi Cabdi dhibaatooyinka uu geystay wax mata la soo tirin kara ma taqaanay ma ah wax kamid gabadhii hadda wariyaha heeda Bishaar Bando ayaa kasoo jeeday beesha habar jecel gabar wariye saxafiyeed aad u wanaagsan beel ma aheyn laakiin waxay ahayd gabar Soomaaliland ah oo weliba Soomaaliland ay ku weyntahay ma taqaanay ay ahayd gabadhaasi kaahin oo darad hadlay yaan hadalkiisa ma taqaanay dhageystay wuxuu yiri dad baan iga caayo oo habeen maal ugu heesta gabadhaas inaan aniga ma taqaan aan heesto laakiin wuxuu yiri gabadhaasi waxay u xiran tahay qaranka u xiran tahay sida asaga hadalka uu sheegay laakiin xildhibaan Khaliif Axmed Khaliif waxa uu sheegay in wiilka Musabbihi u xiran tahay rag badan oo ka carray Soomaaliland
ويلك مصاب به إن مثلاً هو هرداه ودباته قف كسر فيسبوك وسوق أما تحليل أبيه إن مثلاً ودباته نعي هدي أباه دباته ودي دسو فضلاً حسكته كما تغنى كرسيه وايو كرسيه تطبوق الحياة قف كسر قبتر مثلاً ولا في القديم ولا عاي عبد الرحمن إره وأنا قام وضنه هدي ما تمثلاً هو إماده أو لغو أرك مثلاً واحد خلده هين ما ولا عاي هذا لما عاي نعي لكن هذا شق ما هيو لكن ما الكرسي أسوق قبته ولا عاي وحلو عاي كرسي أسوق كفر السيرة ما تغنى يا عايدة يا وتر أي سجى ما تغنى ما وتر سيدا خريبة ويجري ما تغنى عبد الله يوسف مرتد كأنه همه هو كرسي جا مركا كسر تغنى مركا جب هذا قلوا وين ما تغنى تاني مركا جرين مها بورها يسوق هين سياسيين تيار تويت على قير سمين كوا ما تغنى وين تاجر كوا ما تغنى كهرباء دين شعب يصير أسوأ كله، لكن شعب كله بروعه جد جيبة. أنت سو بديهي لما جبها دي ما تغني. الله سبحانه نينك استلم يقول يا مالك أخطبه أنا لو أنت جاي بروح هسي أيام بقرية. ويا دبعت هذا يوم هجر تمد لوج السنة أي كوب هذا طيب. مركا مصابيه عبدي ما دونيو إن أوقفته معها دورشو سادر هذا المركا هل كاستيلاي هذا جبها دي ويس أورور سنة يا. gula waawina way soo hooyeen balaantaha dhankaasi konfur iyadana maxa ka jira konfur waxa habeenimada xalay baraha bulshada si weyn loo hadalay gabar oo tartamaysay jaamacad kamid ah jaamacadaha ku yaala Soomaaliya balse calanka Soomaaliya ku ciyaaraysay orod ka dhacay dalka China halkaas isku tagay adduunka oo dhan iyo gabadhaas ka qayb galisay gabadhaasi marka waxay ay gashay kaalinta ugu dambeysay oo qof bilaa adan wali u san gelin waayo xitaa gabadha hadii ay orod isku yirday leedahay wax yar bal hal daqiiqo hadii orod leedahay xitaa mataan waxay noqon lahayd laakiin la booday mataan gabadhii way hadhay taas marka waxa ay keentay xitaa inuu xalay ila saddex jeer in wasiirka ciyaaraha maxamed barre ee Soomaaliya inuu soo faray telefishinada isagoo mataan raali gelin ka bixin arinta iyada isla markaana wasaaradda oo yiri wax ku sameyn doona baaritaan gabadhaas anagana lama soo marin iyo mid qana sheegay meel kale ayaa kulli laga dusiyay oo gabadhaasi ku tagtay oo ciyaarahaasi uga qayb gashay balse wiil baajiri isagana ma taqanay orday oo kaalinta afraad isagana soo galay dadka ma ay ogo balse inuu hambalyeeyay baa ma taana yaa finaal laha wiilkaasi waxa ka horeeyay saddex dal oo kaliya China Portugal maaha wadanka la yiraahdo China iyo Portugal iyo hal wadano kale Australia ya ka horeeyay afraadka isaga ayuu ahaa marka Soomaalidu waxa ay fiiriyeen qaybta negative gabadhaasi ayaa lagu yaacay laakiin wiilkii la socday isaga kaalin fiican ayuu soo galay isaga looma hanbaljeeynin waa laga aamusay waxaana lagu mashquulay kaliye gabadhaasi iyo wiliba meedadkii baxsadka ahayd maalmahan dambe lagu rajoway ee ka jiray magaalada Muqdisho dowladda hadduu hoggaaminayaa Xasan Sheekh Maxamuud inta badan dadku waxa ay ku dhaliilayaan in ay fadhiixada kala duwan inay cagaha ay la galeeyso sidana fadhiixada waxa keenayo qofka hadii ma taqaan nidaamka meesha ka jira uu seen rabin wax kasta oo dhaca ma taqaan xumaan ma taqaan uu qaadanaya marka dadka inta badanna maamulka hadda Xasan Sheekh Maxamuud dadku lama ay dhacsana sadarad marka shay kasta oo la hadlo hadalka soo la sheego ama ka soo la dhaaba فمان بمتغانا يفسرانا يو أما أسنتين داوذيال مقاكشة القرية أسابتين إنه داوذيال